إذا بدأ ما جنس مالي الآن يا ما أنت وحي حبس جوته حابين حلبان محمد أبيب يوسف وكم إذا من رجاش أقل كقولها وكلا ده جنس مالي الآن حل وكسر ودك جرون كتيار ده هاي مقالة ده أرجيسا إسلام أركاسينا وكسر ولا بتسافر مقوم عنا ودك كديباديسا إذا ما دام كان يلا شيء جاي إن كك حيان جرون كتيار ده هاي مقالة ده أرجيسا كواسي وعلوجين جواب ترسم جاي جيان شير جدون كقولها وكلا ده جنس مالي الآن وكه الله يعرف تاني أيه وحي شيء جاي إن أنا جرن إن إلا يهاد هالك لو حري حلبان محمد أبيب يوسف جدوم يكون حجين كقوبادة قلها وكلا ده سمالي الآن سعيد ميرا فارح جيرها أيها وحو شيقي إن أنا كراني إن إلا أيها دا سببتها كنتي إلا حدو حلبان محمد أبيب يوسف لنا عكرنا حرق حلبان محمد أبيب يوسف أيها وحكا هذي مشار حمد أحوينا حسب معارض كاي ودني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وحنا ويري مدحوينو حلك كما قادي كرو قدومي أحكمتنا حلك كما قادي كرو حلبان محمد أبيب وحان لي هاي سيشور اللعانة حلو سيد أيو isagoo intaas hadal kii isku sii dareen waxa uu yiri heer awdal waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in maxamed abiib yahay xildhibaan qaran oo aanu ahayn xildhibaan gobol oo kaliya ayuu yiri abdirahmaan maxamed abdullahi ciiro xadiga xildhibaan maxamed abiib yuusuf dhinac kalena waxa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeed ka ah maxamud xaashi cabdi warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxana hadaladiisa ka mid ahaa reer awdal waxaan leeyahay arintani waa kicin awdal laguma kicinayo reer awdal waxaan leeyahay ku kicimayno waxa aha ku kicina isagoo uga jeeda inaanay xadhigga maxamed abiib yuusuf aanay ku kicin ilaa iyo hadda kamay hadal hay'adaha ammaanka ee somaliland sababta loo xidhay xildhibaan maxamed abiib yuusuf balse waxaa jirtay xeer ilaalinta guud ee qaranka ee somaliland ayaa waxay hore golaha wakiilada ee somaliland ugu soo gudbisay eedeymo ay u soo jeedisay oo lagu dalbanayay xilka lagaga xayoobay xildhibaan maxamed abiib yuusuf taasoo ilaa iyo hadda horta la golaha wakiilada ee somaliland balse fadhi ay yeesheen golaha wakiilada ee somaliland waxay ku tilmaameen eedaasi ay soo gudbisay xeer ilaalinta ee somaliland midaan sharciga waafaqsanayn warar ka soo baxaya xadhigga xildhibaan maxamed abiib yuusuf ayaa waxay sheegayaan in loo dhaadhiciyay jeelka mandheera ee gobolkaasi saaxil sida ay warbaahinta qaar qortay inkastoo aanay jirin ilaa iyo hadda mid ka mid ah mas-uuliyiinta lamaha dowladda iyo ciidamada ammaanka u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121